Bismillahirrahmanirrahim. Kulanti wanaagsan daawadayal ku soo dhawaada raadka dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Hindiya oo Afghanistan siisay 13 bilyan oo dollar oo kaalmo iyo maalgelin ah. Waa maxay sababta ka dambaysa barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Ku soo dhawaada mar kale iyo raadka dhacdooyinka. Dalka Hindiya ayaa ah waddanka kaliya ee ku yaala Koonfurta Aasiya iyo wadamada dariska la ah Afghanistan ee xiray safaaradoodii isla markaana dalkeedii ka ceerisay safiirkii Afghanistan kadib markii Taliban ay qabsadeen magaalada Kabul. Sidoo kale waxay xirtay qunsuliyadihii ay ku lahayd magaalooyinka Afghanistan kasakow dib ula soo noqoshada diblomaasiyiinteeda iyo muwaadiniinteeda Afghanistan. Hindiya waxa ay ku dhawaaqday nooc cusub oo fiisa ah si loo dardargeliyo soo gelitaanka muwaadiniinta Afghanistan ee Hindida ah, waxayna ku dhawaaqday inay soo dhaweynayso dhammaan Hinduuska Afghanistan inay imaadaan dalkeeda. Xaaladda siyaasadeed ee Hindiya ayaa si weyn isu beddeshay kadib markii ay Taliban dib ugu soo noqotay awoodda dalka Afghanistan, mana sii ahaan doonto mid xur u ah dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka iyo xitaa gudaha Hindiya, halkaas oo dowladda Hindiya ay ka sii wada siyaasadda ay ku kala fogeynayso muslimiinta. Hadda madaxda Hindiya waxay aad uga taxadari doonaan inay ka soo horjeestaan qayb weyn oo ka mid ah muwaadiniintooda muslimka ah, kuwaas oo badankoodu u muuqday inay soo dhaweynayaan isbeddelka ka dhacay Afghanistan. Taas beddelkeedana ay ku cambaareeyeen ururada taageersan dowladda Hinduuga iyo xitaa inay dowladda weydiistaan inay garab istaagto cadowga Taliban. Hindiya waxay aqoonsatay dowladda Daud Khan sanadkii 1973 waxayna la samaysay xiriir diblomaasiyadeed. kadibna waxay taageertay inqilaabkii shuuciga ahaa ay qaadeen xisbiyada shuuciga ah beershaam iyo khalaq 1978. Hindiya waxay kaloo taageertay duulaankii ruushka ku qaaday Afghanistan bishii December 1979 iyo mar kale markii la jebiyay ciidamada ruushka iyo asaaskii dowladdii Taliban 1996 oo hal ku dhig looga dhigay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan. Hindiya waxay sii waday inay aqoonsato dalka Afghanistan, laakiin waxay aqoonsiga kala noqotay markii Taliban xukunku qabsadeen 1996 si ay u soo afjaraan loolanka kooxaha Taliban. Taa beddelkeeda Hindiya waxay taageertay dhaqdhaqaaqii midowga waqooyi, isbahaysiga waqooyi oo bilaabay kacdoon hubaysan oo ka dhan ah dowladda Taliban. kadibna waxay taageertay duulaankii iyo qabashadii Mareykanka iyo xulufadiisii 2001. Sidoo kale Hindiya waxay aqoonsatay dowladda Raadka ee ay dhiseen xugaga qabsaday oo ay madax ka ahaayeen Hamid Karzai iyo Ashraf Ghani. Hindiya ayaa diiday codsigii Mareykanka ee ahaa inay ciidamadeeda u dirto Afghanistan duulaankii kadib, laakiin waxay go'aansatay inay ka fuliso gargaar bini'aadantinimada iyo dhisidda kaabayaasha Afghanistan. Ilaa iyo hadda waxay siisay Afghanistan 3 bilyan oo gargaar ah oo ay ku jirto 750 milyan oo deeq toos ah dowladda Afghanistan, kaasoo ku fulinta mashaariic badan sida samaynta 200 iskuul, dhismaha garoomada diyaaradaha, biyo xireenka salmi ee Herat oo ay ku baxday 290 milyan oo dollar iyo mashaariic kale fara badan. maadaama xiriirka Hindiya iyo Pakistan uu hadii jeer yahay mid kacsan marka lagu daro eedeynta loo hayo Hindiya wadamada dariska la ah inay ka dambaysa dhibaatooyinkooda sida Kashmir iyo qaybaha kale ee Hindiya. New Delhi waxay go'aansatay inay samayso wadada dhulka ee soo marta Pakistan si ay u gaarto bartamaha Aasiya oo loo qorsheeyay si loo gaaro iyadoo loo dhisayo dekada Jabhar ee bariga Iran loona adeegsado in lagu gaaro Aasiyada dhexe iyadoo loo sii marayo Afghanistan. Dowladda Hindiya ayaa xiriir qarsoodi la leh ururka Taliban, hase ahaatee saraakiisha dowladda Hindiya iyo warbaahinta daacadda u ah ayaa ugu yeeray Taliban inay tahay argagixiso iyo cadowga Hindiya. لكن وحال أجيهاي إن جيران حريرة قرصودي أو رحية دولة هندية يورك طالبان وفد هندية أو هجامين يوزير كأرمها ديبدا جاي شانكر أي بوغض الدوحة سيولا كل ما هجامياش طالبان بشيجون إلى صداف دبلوماسيين تا هندية وحي موسكو كل من هجامياش طالبان هندية أيا كويدين سي طالبان إن يوسو ديرين دقال يهنو سيغو غيبغاتان دغدغاغا هبيسان كشمير حساها تي طالبان أيا اسكفوغي إيرين تاس أيغو كجوابي إن كوي تغي كشمير سدح سنة كهر أي أهايين دقال يهن عربيدو حلغاسي كسرنا أفغانستان هندية أيا سيدو كلام موجيسي عركدنه ظالبان كدي مركي دولدي ظالبان أي أغلاتي إن ديارد لغلي هاي هندية أول أفضوبتا أي كدك تقرون كغندهار سندكي كون سغال بغل سغاشاني سغالكي سيدو كلا هندية أيا كعروتي مركي ظالبان أي بربور سيتالذا أما سنم كبودة أي باميان سندكي لبدا كوني كودي وحا أفغانستان كجر ملقشي واوين أو هندية لغليهي تاني واي كدوان تهي جرغار كي بني آدن نمو أي دولة هندية سينجرتي حكومة كابول كديب دولان كي مريكانكا shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawladda Hindiya ayaa 10.5 bilyan oo dollar ku maalgelisay Afghanistan 20 sano ee la soo dhaafay sida qaybaha macdanta, sameynta warshadaha birta, dhisidda xarumo koronto iyo mashaariic kale. Maalgashigan ayaa lumi doona haddii Hindiya sameyso inaysan xiriir diblomaasiyadeed la yeelanin dawladda Taliban taasoo ku qasbayso in xiriir la yeelato Taliban si ay u soo celiso mashaariicdeedii Afghanistan. Hindiya waxay dhistay aragtideeda siyaasadeed ee ku saleysan in nidaamka ka soo horjeeda Pakistan uu ka sii socon doono Kabul. Hase ahaatee talada Afghanistan iminka waxaa gacanta ku haya Taliban. Hindiya hadda waa inay dib uga fiirsataa xulufadeeda siyaasadeed maxaa yeelay ka bixitaanka Mareykanka ee Afghanistan wuxuu abuuray siyaasad ayada lid ku ah. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka, Iran waxay isku dayayaan inay buuxiyaan booskii Mareykanka kuwaasoo dhammaantood ah dalal cadow ku ah Mareykanka. Waxaa jira hadalla iyo digniina joogta ah oo ka imaanaya saraakiisha Hindiya, militariga howlgabka ah iyo warbaahinta daacad u ah dawladda Hindiya in imaanshaha Taliban ee Kabul ay ka dhigan tahay dib u cusboonaysiinta argagixisada ee gobolka. Rajadii iyo riyadii Hindiya ee doorkeeda ayaa si weyn u fashilmay isbeddelka Afghanistan si looga fogaado go'doomin kadis ah. Hindiya waxay isku dayi doontaa inay hagaajiso xiriirka Pakistan, waxay u horseedi doontaa nabad qabow oo dhexdooda ah. Tani waxay Hindiya ka fududayn doontaa qalafsanaanta siyaasadaha hadda ka jira Kashmir, waxayna Kashmiiriyiinta siin doontaa noo xurriyad siyaasadeed oo loo diiday 2 sano ka hor markii Hindiya ay baabi'isay madax banaanida Kashmir. Waxay u muuqataa wax aan suurtagal ahayn in xiriirka Afghanistan iyo Hindiya uu ku soo noqdo sidii caadiga ahayd sababtoo ah Hindiya waxay taageero aan xadidnayn ku bixisay dulaankii Mareykanka iyo dawladdii uu Mareykanku ka dhisay Afghanistan.